weligaa jacaylba kugu dhacay, hadduu kugu dhacayna qofkii uu kugu dhacay iyo magaciisa xarafka u horeeya noo sheeg. Taas may taa ii bedel horta u bedel isbanahayna hadda ku bedelayaa bal ii bedel. Waxaan kugu bedelayaa Cabdikariin Calashaah maadaama saaxiibatiin isula dhowdihiin. Hees maxaad la qaadi maxaad hees la soo qaadi weydii dalqadan muujinayaayo daacad baan qosle may dareensan tihiin. ruux hadduu shay ku dadaalo daacad kugu shaqeeyo uurkoo looga duceeyo dibnaha sheega yaqaanay anagayaana daboolno libintooda daha ka saarnay sirta aan kaa dabageeyay daryeelka iga muuqda radhis baa ka dambeysay. randhis dhental clinic waa laba qaybood oo kugu kala yaala gobolka togdheer iyo marada jeex. qaybteeda barca waxay kugu taallaa deere berigeeda kasoo horjeedka farmasiga indhaha ee shifo. qaybteeda hargeysa waxay kugu taallaa xaafadda fakinka kasoo horjeedka silmoogii hore ee hargeysa. dalcadda laga koro idaacadda waxay isku sakad yihiin alxayaad radiology. randhis dhental clinic waxay ku samaysay qiimo dhimis 400% taasoo ku sahlaysa adeegyada ilkaha aad uga baahantay oo dhan. qof kastaana uu awoodo inuu baahidiisa si fudud uga fashan karo. haddaba soo dhowo macmil faahfaahin intaa dhimana kala xidhiid lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. assalaamu calaykum asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. waxa weeye in waa ninkii master mitir ahaa kuma tegin waa arkay waa ninka u qabo la jannaad tihiin. maantayn waxaan kugu wuri waraysi ka qaadaynaa holac ah. haddaba asxaabta qaaliga maanta waraysigeenu wuxuu dhacayaa sida kan 7 questions 3 songs weeye. halkan waxaa fadhiya Ismaaciil Cabdillaahi Cali. su'aalaha aan weydiin doono waxaa ka mid ah intaad filin matalaysay filinkii kugu hawsha badnaa iyo kii kugu hawsha yaraa iyo saameyntooda. horta wallaahi in filinkii igu hawsha yaraa iyo kii igu hawsha badnaa waxay kala ahaayeen filinka fula qoriya badan la yidhaaha 9 minute ee 1 million gaadhay youtube-ka ee ku jira ayaa igu hawl yaraa. waxaana igu hawl badnaa filinka caan dhalay sababtoo ah anaa ka director ahaa, anaa ka editing ahaa, anaa ka maxay duub ka cameraman ahaa, anaana ka jilaa ahaa. marka sidaa darteed isaga igu hawl badnaa si marka loo eegana kii hawsha yaraa uu ka lacag badnaa ka hawsha badan. laakiin waxaa magac iyo sharaf iyo maamuus ku helay filinka caan dhalay oo hawsha badan iga soo martay. yes waa fahanay. su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa hal sheeko oo waxaan kugu wuri qosol badan oo sababo jira awgood aad dadka uga qarisay. waxaas su'aal loo wataa waayo ku soco sheeko dadku ay aan ka qariyay sababo jira awgood. horta sheekooyin fara badan baa jira oo dee iska soo gelayso sheeke lambar 6 iska soo gelayso oo dadka kala dhacay saasoo waxaas muraasi maaha. sheekooyin noocaas un baa jira sababo aan u qariyayna ay yihiin maadaama ay demograans ahayn. inkastoo marka 4 qof 5 qof aa ku wada joogtana ka sheekaysan kartaan laakiin public aan lagu baahin karo. ku soco ku soco hayaa waa la soo dhigtay markaas. sheekadan waxay odhanaysaa sheekadan waxay odhanaysaa nin Soomaaliya baa wuxuu sameeyey baa waxa ku dhacay xanuunka hoosta ku dhacay xanuunka hoosta macnihii xubintiisa ayaa weynaatay oo macnihii adag kala lamid ahayn. kadibna wuxuu maqlay Maraykanka ga dheeraan 10 kaa lagu galaa cidii dheeraan 10 kaa lagu galaa wax kastoo dheer ba 10 kaa lagu galaa u maqlay maogti waana saddexdili. kadib dibadna reerkooda yidhi taawshay aan ka idii qaaday dibadna reerkooda yidhi dhabaysu tagay Cabdu Ceesa ku darsan kari uu tagayaa Maraykan wallaahi inaydan qaraarin hadduu hadhow imika woon kasoo qaado. deedna mid Ceesa ku darsada mid woon ku darsada mid Neil ku darsada mid aw raaciya nin basi buu isaga dhaadhiciyay ninka Maraykan baa la geeyay iyadoo studiogii la fadhiyay lagu tartamayay oo kolba demograansa oo aan weli layso cabaysan ayuu mid Nigeria fadhiisa dhiig ka sii qaad meesha dee say u socoto bal dhiig ka sii qaad bishii mogti si weydi. kadib dibadna wuxuu sameeyey wuxuu soo halkaa surwaalka halkaa sharabaadka iyo kabta buurka ay surwaalku iska galaan kabta buurka ay surwaalku iska galaan ayuu tusaa surwaalka u yara laabi ku wuri kaamiyana wanku ku galay ayuu kuurkii Nigeria mogti markaa isu kii yidhi kiina intu xadhig soo guray waa halkaa ku seegiyey markaasa tiri ku waamiyo. marka sheekadaasa
يجو سامين بدنا يجو معني سوي هنقرينه حد لبر لحدرتين ساس دحدو حوي وري أقف هالشي النبي ما قارك سوق مرتو كان على من مسؤول سوق على سكما وقا دوجين هو ما توريس قدي قو بدي كحب حبي دي كايري أقصو رستو مستر متر متر بانها غنا عقلك متر وكوا حاسس كهاليا ليا قف اجنبي كا ها سوما عبس كان علي ماركو كلي اما سولم كو سو غلي سكا سوما يس انو ارتي والله وا شيك دير لكن سي ان بري انغو بركا سا سو قان غاري انغو تولا جوغنا با قله هايد نو تيمي مركا خلي غوري اوردو ودادا تسبالي غوري ودادا كورتي غاري كان فولاي شركا يدنا حوي ديغينو خيلاوان سو كات كاتناو كلا دمغرانس انا غودي دا كاد بيهيس مركا وحان فريستي ميل geeda dilan umiigu waa kala garanaya meesha waa kala garanaya geed galowlan ku laabay hawshada qabsay anoo dhulka waraabinaya ayaa shoo gabadh cadaanka ay way dhaaftay way fogaatay waa inta kala ragbay ahayn moogta way fogaatay qoladan cadaankaana had iyo goraali waxa jirtaa in waxay isticmaalaan oo ah biyo ma isticmaalaan software isticmaalaan marka guriga way raafaysanaa yaa biyo isticmaalaan oo deg rimigu ka shaqaysan moogta ee wasagalada kale iskama meedido kale waxa sal isku dhahaa waa faasira oo yaqaan rimigo inta ay durugtay ayay show anigoon hawsheedii dhameysan bay igu soo kadis hay ana bakayli saabu ku waraabnay tabeedna ee tabeedno berga english tamaan waxa ay ku tiri wow I'm sweet you sweet bay ku tiri magaraas marka english tamaan faasirin ya marka waxay turtay waraaq waanu aanu maleenay softgi ay hawsheeda ku qabsanaysay aanu maleenay tuurtay migraansa bisa saasay ugu tiri saana ma faasayna briga marka sheekada saayna waliga jacayl buu ku dhacay haddu kugu dhacayna qofki uu kugu dhacay iyo magaciisa xarafka u horeeya noo sheeg aa tasmay taibdi ورتو بدل اسمها هنا انت كو بدل يا ابل اي بدل وحن كو بدل يا عبد الكريم على شاه ما دام صاحبتين شنو دودين بحال امول على تين هس بحال رقادي بحال هس شنو السوق هذا ويدي ان وحن لي هس واي وحا وي هرتي ورتو واحد جرت قفل با او فنك كو جيره ددكو واحد جيره دد fanka markay galaan hadana xirfadihiisa si barta oo macallinku noqdo ba jira marka dadkaas waxa kamida Cabdikariim Cali Shaawa kamida marka qaabka uu imka hadan wada heesto oo kala magaran dad iga horeeyo la heesay barka magaraasa dhig baan ka qaada marka waxa arkay in qol hoosta uga soo xidhay magaraasa ku rukaasi sadartid lahamada u sameeyay si loo jijiyo meelaha laga laabanayay marka waxaan isiri iyo hoosta kaga soo xidhay nimaas qolka ya dhowr jeer la soo sii laakiin si hadana asbu oo garta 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 la faaga la arti way og fahmay ee waxaad noo sheegtaa hal maalin oo laga aqal badiyay qofka aqal badiyay si xun ku galay hal maalin oo laga aqal badiyay hal maalin oo laga aqal badiyay waxay ahayd dhalinyaranimadii bay ahayd oo sheekada ugu dhacday in kale la hawada aad weey garta waxa dhacday mana no khufta ka isku hayna hee ayaan wax soo fariisinay meherad laga cunteeyo markan soo fariisinay markaa isku soo horjeesanay dabadeed wax fadhiin ka xaraaqa hawayaan kale ahaan saxayada ninka xaraaqa garatay dabadeed fadhiin ee markuu dabadeed fadhiyay kadib tweedna wuxuu ninki markuu arkay wuxuu arkay fursad moogti kadib aanu wixii weydiyay waxaad iiga sheekaysa baasha gugina fursha ee cilal kina ka inta fuusha kugina ka soo daadagtay sheekh bigu wixii baan aqalay ka baaray maskaxdan wareejiyay waa tuuji waa istaadra ay kadib tabeedna waxa ku idhi kolba waxaan raha waan iska dhaamso in ee soo taaga soo raa ee kala dooli sunno wixii baan aqalay ka baaray kadib tabeedna waxa dhacday bardambiisu dhawey ee saw socota ee afarta adduunka dib ka saartaa oo saxan uu dayday magaraas ee anuu ma to dhambaaday baaday mar ku aqlay ku soo dhacdo sidaas la kala tiri mas aqalay ki iga dibay dib qaaday oo
Remdi meesha u dhiga. Marka maanta saamaankii magaran say laga gashay. Maanta saheed. Su'aasha kale waxa ku oranaysaa weliga lacag maxad. Hadda qofka ka hadlay macaash. Horta mid aan ku sheegay ama yaraan noqotay ama weynaan noqotay dadku waxbay taabtaan ma garanaysaa way waxbay farsamayaan gacan waa miskiin marka aniga lacagti koobaad aan xado waxa ka xaday weyday ha kolay dadka inta badan ku dhacdaa waayo dad kale waxba kama soo xadaysa ma ogtay adoo de gurginubad ma garanaysaa qofka bilaabaya xaafad dadka bilow gartay laakiin waa dhar iska saaris maanta dharka la iska saaray beena maaha heesta isiba question aan tiri soo gis markaa qaban jiray saanu ma qaban jirintay zero food baan qaban jiray aniga laakiin si dharka adiga saartay maanta ka raal lugo hadii waxaan ku wari ibraahimshiga aniga saas uu kuliyadan mid tirahay heesta koobaad aan noo soo qabanayaa waxa weeye waxa sanaadan wax oranaysa haddii la babiid waqla loo yadiyo لقمة هاي إسلاق علي لبودي بالتكي لفينو تشبشو كالي بايس تربا الله يقولوه يا يو تعايلك إلولاي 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 ها وإسلا لي دنا ها وإسلا لي دنا إلا عدي سيدا ترى بابا برا لانتيغا له لبدا دي برقا دو كل كيستي لابتايغو قبو هاي اي لابتايغو قبو اي تكو هذا نص هاي هاي حاجة مسكرة عنا هستلبات لله بانكو اهايو ان ونجا ونجا لله من نقونا ديغو كسا لا بروح استعلو لا اسكو حانتانا هيني لبن ملي ادو يدو لكن كام في لانين لبن ملي عجو يدو لكن كام في لانين لحوق عاشق كما لنانين لابتان كوكو هيا ولي لما امانين اريا ذادي وحالا اويا لما جاي يا غف كتعل لما اوتا اتقش كسا تصدحات قدام بس هذا وقت قاطي هذا وقت قاطي انت كل لو حي نغنيسا شعيل وحو أد كذا ديب كونا وأسمى مركا ليس روسي أيه نوا خير أيه نوا أيه نوا خير أيه نوا خير إله أدنك سمي أدمها كبران الحن كسمينو أما وادو قلنتا الحن كسمينو أما وادو قلنتا هدي أي أدو يدو كلتا هاي وحبادان آدي وانا لا بأي مودي انت أين كلا قوين إلا قبو تعيلك إلا قابو تعيلك يا أخي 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 يا أخ